للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمده سبحانه وأشكره على إسباغه المبين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله النبي الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. أما بعد فاتقوا الله. waxaynu ka dhigaynaa intan qayb yar oo Soomaali ah oo ku saabsan waxyaabaha ka dhacaya xaafadeena aynu ku noolnahay. Sigud Sponga ama Tenstarinkibi Usbi. halkan waxay noogu yimid nin booliis ah oo qayladaan ah oo macnaha waxaan wax laga qaban waayay yaa idin leeyahay naga caawiya oo macnaha wax ka qabta. sababahaas oo dhan waxay ku imanayaan kolkaynu ka leexanay dariiqa ilaahay ee ku saabsan qaabka wax loo bedelo kolka munkar la arko ama uu dhib yimaado. marka laga leexdo habku ilaahay noo faray dhagaha aynu ka laabano. nabigu sallallahu alayhi wasallam sidoo kale waxyaabihii uu nagu booriyay markaynu ka leexanay halaaga inta la eg ya taabanaysaan intuusan gaarin ummadaha kale. qaala allahu tacaala wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. هناك فرق بين الصالح والمصلح. أنتم صالحون هكذا أظن، والله حسيبكم. إني نتكنو أين صورنا أين قيامك أكعني وعصدا وصالح. المصلح وامحي قفك وحيابه فسهات كيتشراء بدل يوي. إلهنا أيضا وقاعدة سنة إلهية وي وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. dad مصلحين oo hagaajiya waxa khaldan hadii ay ku jiraan dadkaasi lama halaagayo way. laakiin maxaa iga galay kolkay timaado ya ummu marka dhamaan uu naamimaya dibkaasi. qofka ugu horeeyay halaga uu ku dhaco waa maxay? waa wax garadka ama hay yiraahdo waxaan garanayaa qur'aan iyo diin, ama hay yiraahdo aftaham baan ahay gabayaa iyo sugan yahan, ama hay yiraahdo filosof baan ahay. wax garad qofka ugu horeeyay halaga sameeya xadiis baa jira saxadiisa aan garanayn inuu nabi in xadiisku ahaa inuu ilaahay soo diray malagaana la yiri magaalada soo halaag oo soo baabi'i. malagii baa markaa wuxuu yiri inna fiha waxa jooga magaaladaas abduka salih ay al-aabid. qala allah bihi fabda. malagii baa yiri magaalada aan halaagina waxa jooga nin caabid ah oo ilaahay ku xiran oo sooma oo tukada oo qiyaamul layl iyo oohinta ay ka dhamaatay. marka nabigu wuxuu yiri xadiisku wuxuu yiri gabagabadiisa bihi fabda isaga ka bilaaba. ciladu waa maxay? lam yatama'ar wajhuhu lillahi sa'a qat. hal marna wajigiisu ismuun bedelin dhulmi dhacaya dartii iyo munkar uu arkayo uma qiroonin isma bedelin wajigiisa. saadarteed هذا ترى هذان هاوشل waxaa iska la booliis ama aad ku riixdaan dawlad baale ama sida oo aad gabtaan waajibaadku ilaahay idin saaray ah. kuntum khayra ummah ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. munkarka muuqda ee fasaadinta magaalada dhan in la gubo illa baabiyo inay dadkii cabsadaan illa soo bixi waayo in booliisku soo geli waayo
qaybta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad naxnu waa anaga anna hada bay tiraahdaa kolkay wareerto xaggee dhibka ka yimid dadna meelaan jirin baad u rixdaan xilkan idigu idin saaraya ina annaasa idaa ra'aw lmunkara ina annaasa idaa ra'aw aalima walam ya'khuduu biyadayhi axaadiista waad garanaysaan kulli waad iga badisaan markay arkaan dadkaa la yidhi munkar iyo dulmi la samaynayo oo qofkii daalimka ahaa gacmihiisa aynan qabanin ilaahay muxuu daba dhigay dadka waxaa ku dhacaya oo u imanayo deg deg ah ciqaab xagga ilaahay ah axaadiista qaar waxay leeyihiin axaadiista qaar waxaa ku cad lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkari aw layuushikana allahu caza wajalla an yabcatha calaykum cadaaban min cindihi cadaabka min cindihi ah waad arkaysaan marna wuxuu yidhi ilaahay qulubtiina qaarka kalu ku dhufan oo wax ismaqli oo isdhegaysan oo kii wax sheegaba lagu tuhmayo inuu macnaha barnaamij ku wato yarsaaqad kii isku dayo inuu wax qabtaba la tuhmayo qulubta nooca waa la isku dhufan waa ciqaab xagga ilaahay waxaan isfahmi laadihiin ciqaab ka yimid weeye kolkaynu aragnay daalimka ayna gacmihiisa qabanin aynu u saxbinnay aynu u samaynayno marmarsiyooyin iyo tabriiraad aan jirin macnaha inuu ku saxan yahay waxaanu samaynayo ee la dhahayo sidan baa loo galay sidan baa la yidhi haadihi waxaa waaye falsafadaha aladiina laa yu'minuuna bilkitaabi walaa bisunnati nabiy sal alay wasalam iyo sunnooyinka ilaahay qaabkay wax u bedelaan iyo say wax u dhacayaan dadkaan fahamsanayn baa falsafada yaryara xaggaa la aada haddii aynu uqumilin anaga الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في أوساط شبابنا هنا في هذه المنطقة وفينا نجر إن نقاضي نتير كنه الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حاليا وفرض كفاية إذا قام به البعض سقط عن الباقين لكن هذين نوق من صومها أو قيب لوايه منكر كالدنيسة نبكو نصامين sidaynu hadda arkayno dhulka aynu ka nimidna baynu garanaynaa saan baynu kusoo halaagnay kusoo baabi'nay muxuu ahaa daalimka oon yac la dhihin dadka u dhow ee markaa wax ka qaban kara inaysan yac dhihin aynan qabanin maxaa iga galay wey waxa lagu rugmay lata'murunna xadiis kale xudayfat bnu lyamaan markuu yidhi wanaagana waad faraysaan xumaantana waad reebaysaan gebagabada wuxuu yidhi aw liyu'ammiranna calaykum shiraarakum madax waxaa laydinkaga dhigayaa markaa waa ciqaab waxaad arkaysaan ay ka dhacay geeska afrikee arladii aynu qayb ka ahayn gubiddeeda aw liyu'ammiranna calaykum shiraarakum waxaa madax laydinkaga dhigi kuwiina ugu khayrka daran yaa madax laydinkaga dhigi waa ciqaab uma yadcuu khiyaarakum deedna kuwiina akhyaartaad moodaysaan ee wadaadada yaa alla baryi oo falaa yustajaabu lakum iyagiina waxba lagama aqbalayo limaada min bedeli weeye wixii dhacayay ee dulmi ahaa mana ayna cadayn qaala allahu tacaala lawlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون هذه أي سن محي الربي ويمو يقوليها معناها علماء سو شيء يقول يهند تذكن ظلمك سمينيا من آياتنا حلوتنا آياتها وعب سيدا بدلتك أهل علمك أولي أي كعب سنكران دي عب سجرت لولا ينهاهم الربانيون ومحي ureebi waayeen oo uga nahin waayeen waxa xun oo dhan gabagabadiina waxa lagu khatimay labisa ma kaanuu yasnacuun aayadda qaybteeda hore waxay ahayd watara kathiira minhum yusaaricuuna fi lithmi walcudwaani wa aklihim الsuxta labisa ma kaanuu yacmaluun kuwan culimmada rabbaaniyiinta la yidhina waxaa la yidhi labisa ma kaanuu yasnacuun culumaan ahay aqoon-yahan baan ahay kelima munaasib ah oo booskeedii taagan kama dhahayo
وظالم وقائن عذاب كلا يقول قوي مادنا به فابدأ وذلك طوب كوين بيكب الأرض يا قويهك محلكم بدبانا يا إلا قليلا ممن أنجينا وكوا ذاتك مرة فريا وناجح وماتنا كريبيا انت هذا الله من عذاب إلهي ولا سوقي تصالوني بدل النبي بحيي صلى الله عليه وآله وسلم مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها حديث كذا النعمان بن بشير وريني حديث كما قال دون راعي دون سارن لبا دبق بدوين كجيره لما وادي وين مرايو بيئة قولنا قرأي فولان قولنا هوسي كجيران halka doon baynu wada saaranahay qolada doonaysa markaa inay doonta duleeliso haddaan niraahno waxba nagama gelin hadduu la shanto ilmahaygii afrikay jiraan ilmahaygii qaahiri jiraan maaya carruurtaydii baan kala carray meeshan ani xaafadda ajnabiga ma digeni marmarsiyoyinka nooca ah ee doonaysa ku badbaadid ma aha marmarsiyo macnaha ahlu cilmi iyo nin caqli la warkii halkan aad joogtaa dabku hogaani واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة قرآن قد قرأنا إنسان فتنة كعب سدي لهي ويسكون عينين كوا ظلم بقسمي كلية ويدنا عاممي سواء إذا عامين سواء معي كل قد أركتان ظالمك يوحك خريبية مخربتك كل مرة قد أركتان هذا نبرك الشيء دسان وإذا دنك قليل دنينا راعتان واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة قبل ذلك هذا واعلموا أن الله شديد العقاب صلاة تكريسا ما تكريسا هذه أمنك حافظ وحماضة قال الله تعالى فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة الأمن والأمان والطمأنينة بعدها تقيمون الصلاة إذا فقد الأمن كيف تصلي مع جماعة يا الله صلاة قابية اللي هذا عبستان صلاة الحكم سيسو قرآن قد قرن أمان كان ووحا وهر يا مركع طمان بني آدم كتابانا يقفك استقال يا مسلم وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون جعلني الله وإياكم من المصلحين بعد أن جعلنا صالحين لا نكون صالحين إلا أن نكون مصلحين الصالح هو الذي يقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويصوم هذا لنفسه أما المصلح الذي إذا رأى منكرا أو ظلما وهكذا غير بقدر استطاعته أهل العلم هم الذين يقومون هذا الأمر دائما الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وألا يتأتى تغييرك للمنكر منكر أكبر هذه قاعدة وهذه المراتب عندما تغير المنكر لابد ألا يأتي بمنكر أكبر ثم صلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم يا حي يا قيوم اللهم فارج الهم وكاشف الغم مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما ارحم غزة وأهلها رحمة تغنيهم بها عمن سواك اللهم يا ناصر انصرهم نصرا مؤزرا وافتح لهم فتحا مبينا اللهم اجعل لهم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا اللهم عليك بالصهاينة ومن والاهم وأعانهم بظلمهم اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك اللهم ابعث عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الظالمين اللهم انصر أهل غزة على عدوهم وثبت أقدامهم
اللهم ارحم شهداءهم واشف جرحاهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وأقم الصلاة. لتقل فات الأوان وانطلق فالوقت حان. إن أردنا وانطلقنا بالمناجاة الزمان. إن أردنا وانطلقنا بالمناجاة الزمان. لتقل فات الأوان. لتقل فات الأوان وانطلق فالوقت حان. إن أردنا وانطلقنا بالمناجاة الزمان. إن أردنا وانطلقنا